dadka arrinta ka fal celiyay qaarkood ayaa waxay ku doodayaan in faalladani aanay ku imanin go-aan iyo siyaasad ay xukumad u dhan tahay oo la qaatay maadaama oo daqiiqda kadib bogga rasmiga ee telefishinka qaranka laga saaray faalladaasi hase yeeshee falanqeyayaasha qaarkood ayaa waxay sheegayaan in arrintan marka hore xukumaddu ay si rasmiga u shaacisay balse xagga dambe ay kala qaraaraatay markaa kadibna la go-aansaday in laga saaro bogga telefishinka qaranka ee somalilan madaxweyne ku-xigeenka somalilan isna maanta duhurnimadii waxa uu boggiisa twitter-ka soo dhigay faalla uu kaga jawaabayo go-aanka maraykanku uu somalilan iyo eritrea kaga reebay shirka wadamada africa iyo maraykanka udhexeeya telefishinka qaranka somalilan ayaa maanta baahiyey faallo lagu weeraray dalalka mareykanka ethoobia eritrea koonfurta suudan iyo waqooyiga kuria faalladan oo lagu baahiyey bogga rasmiga ee barta facebook uu ku leeyahay telefishinka qaranka somalilan isla markaasna lagaga jawaabayay ka reebista somalilan laga reebay dalalka ka qeyb gelaya shir madaxeedka africa iyo maraykanka ayaa waxa ciwaan looga dhigay kareebista somalilan waxay hoos u dhigeysaa shirweynaha africa ee baidhan inkastoo qoraalka lasoo dhigay bogga telefishinka qaranka laga saaray saacad kadib markii la baahiyey galaid mide waxay isdultaagi doontaa qodobada ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlay faalladaasi faallada telefishinka qaranka oo dad badan ay sheegeen in lagu qoray hanaan ka baxsan habraaca luuqadaha diblomaasiyadda ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay dalalka maraykanka ethoobiya suudaanta koonfureed ritalia waqooyiga kuriya iyo hogaamiyaasha wadamadaasi tusaale ahaan telefishanka qaranka faalada lagu qoray waxaa lagu sheegay in maamulka maraykanka ee wakhtigan ay ku hareereysan yihiin jahawareer siyaasadeed laba in ra-iisal wasaaraha ethoobia uu ololo isirsifaina ku qaaday qoomiyada tigreega iyo in uu abay axmed dalkiisa ka caidiyay wakiilo badan oo maraykan a in afawerke waa madaxweynaha eriterea uu yahay la taliyaha ra-iisul wasaare abey axmed in ahawerke madaxweynaha eriteria uu yahay la taliyaha ra-iisal wasaare abey in afaweerka uu dalkiisa ku maamulo gacan bira oo la mid ah ta hogaamiyaha kuuriyada waqooyi qodobka afraad in musuq maasuq uu ka jiro islamarkaasna keligii talisnimo lagu maamulo dalalka eritrea iyo koonfurta suudaan qodobka shanaad in cadaawadda aqalka cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanku ay somalilan u qabaan ay kasoo horjeedo danaha ballaadan ee maraykanka qodobka lixaad ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo saameynta shiinaha ee jabuuti ay sii kordhayso khatarta joogitaanka ciidamada maraykanka ee dalkaasi somalilan waxay sheegtay inay gacmo furan kusoo dhaweyneyso joogitaanka maraykanka ee berbera oo ahaan jirtay saldhig xilliyadii uu socday dagaalkii qabooba inkastoo aan qodobkan aada loosii faahfaahin qodobka saddexaad in fadeexad u weyn ay tahay in maraykanku ay somalilan ka doorato soomaaliya xilli wasiirka arrimaha dibedda ee soomaaliya uu soo dhaweeyey madaxda shiinaha isla markaasna uu ammaanay qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaa lagu xusay qoraalka uu baahiyey telefishinka qaranka somalilan oo ku hadla afka xukuumadda iyo guud ahaan qaranka arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan dowlada mareykanku ay xaqiijiyeen in aanay dowladoodu wax martiqaada u fidinin dowladaha eritarea iyo somalilan xilli madaxda afrika ay isu diyaarinayaan in shirka afrika iyo maraykanka oo toddobaadkan qabsoomi doona shir madaxeedka maraykanka iyo africa oo ah kii labaad ee noociisa ayaa dhici doona saddex iyo tobanka ilaa shan iyo tobanka bishan decembar ee labada kun labaiyo labaatanka waxaanay dowladda maraykanku ugu leedahay in ay ku xoojiso cilaaqaadkaay la leedahay africa sida lagu baahiyay warbaahinta ku hadasha codka maraykanka ee v o a saraakiil ka tirsan maraykanka oo warfidyeenada la hadlay ayaa xaqiijiyay in aanay marti qaadin eritrea iyo somalilan iyagoo ku sababeeyey xidhiirka diblomaasiyad i ay la leeyihiin oo xumaaday iyo inaanay somalilan haysanin aqoonsi dowladnimo iyo madax banaani caalamiya faalladan ayaan ilaa hadda si dhaba loo garan karin sababta waqtigan ku dhalisay telefishinka qaranka somalilan dadka arrintan ka fal celiya ayaa waxay qaarkood ku doodayaan in aanay faalladani ku iman siyaasad iyo go-aan dowladeed oo loo dhan yahay maadaama daqiiqdo kadib laga saaray bogga telefishinka hase yeeshee falanqeeyayaasha qaarkood ayaa ku doodaya in arrintani ay ku timid siyaasad iyo go-aan dowladeed maadaama xukuumada somalilan ka xumaatay in shirkaasi lagu soo martiqaadi waayo xilli afrika ay ka qaybgalayaan dadka ku doodaya dooda dambea dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil selici oo ka jawaabaya go-aanka maraykanka kasoo baxay ee somalilan aanay kusoo martiqaadin ayaa bartiisa twitter-ka waxa uu ku qoray sida tan guulaha fiican ay somalilan gaadhay sida nabadda xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiyadahi waa kuwo u qalma aqoonsi mowqica isdaraajiyadeed ee somalilan dhacdaa waa mid muhiim u ah danaha maraykanku uu ka leeyahay gobolka sidaas daraaddeed waxaanu dowladda maraykanka ku boorinaynaa inay ka noqdaan go-aanka ay somalilan kaga reebeen dalalka ka qeybgelaya shirka afrika iyo maraykanka iyo in aanay takoorin dalka nabdoon ee somalilan madaxweyne ku-xigeenka somalilan waxa uu qoraalkiisa ku xusay ama ku miishan gareeyay madaxweynaha mareykanka joy bridan